madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xariga ka jaray 12 kilomitir oo ka mid ah waddada Berbere Corridor ee isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalada Xeebeedda Berbera. Deegaanada Halleeya iyo Awbarkhadle dhexdiisa ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xariga kaga jaray 12 kilomitir ee waddada isku xidhi doonta caasimadda Hargeysa iyo magaalada Xeebeedda Berbera oo dib habeyn iyo dib u dhis iyo waddo adag oo casri ah la dhigay. Injineerka gacanta ku haya dhismaha waddada Berbere Corridor ayaa ka warramay waddadan muhiimadda ay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo adkaysiga ay leedahay. Wasiirka Today we are going to open the 12 kilometer road. Our program was that we will open the 20 late and next stage inshallah we will do fast. ka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan ayaa tafaasiil ka bixiyey qorshayaasha waddadan isku xidheysa Berbera iyo Hargeysa iyo muddada ay ku dhammaan doonto. Waa 12 kilomitir sidoo sheegay injineer Daahir. Haddaan yar sharaxno madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeena hore. Dhisaanka hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 4 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaariyey. Wuxuu ahaa balceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulder riska waa 11.3 balceegu. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inaan insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow. Maanta laga bilaabo 12 kilomitir waxay u furan yihiin in la isticmaalo. Programkoogii marka hore wuxuu ahaa May 2020 bisha shanaad inay shaqadan dhammaato. Duruufaha awadeed 4 bilood bay dib ugu dareen bishan September 2021 2020 bisha sagaalaad ay qorshuhu yahay inuu dhammaado. Ilaa waxaan ka rajeynaynaa in hawshaasi noo fusho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka warramay muhiimadda ay xukuumaddiisu siinayso isku socodka bulshooyinka iyo dhismaha waddooyinka halbowlaha ah ee isku xidha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu madaxweynuhu ku dheeraaday qorshayaasha xukuumaddiisa ee ku aadan kobcinta adeegyada arrimaha bulshada. Wasaaraddan shidaalka iyo gaadiidka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa ceer gaabaha oo la waddo muhiim ah oo gacanta ku hayaan dadaal badan iyo shaqadii oo barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hareen. Xilka idin saarin waxa weeye inaad hawshiina la bilaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto. Marka waxaanu aad iyo aad ku mahadnaqaynaa hawsha soo qabateen. Waxaanu mahadnaqaynaa qoladan Imaaraadka inaga caawisay oo aynu iyagana ka codsanayna hawsha noo dedejiyaan. Wasaarad ahaan mar labada idin bogaadinaynaa hambalyo. Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland.